aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta ninkii sheekh cabdikariim ahaa oo lagu magacaabi jiray loomana qariyaan umalaynaya qalbi dhagaxa maanta hadduu noo yimid isaga oo labisan oo fiican oo nin soomaali ururinahaya oo meel uu soo maray oo midnimada soomaaliyeed iyo dadnimada soomaaliyeed u shaqaynaya, maanta hadduu halkan noogu yimid ilaahay dilaa dhinta meel buu ka soo laabtay godka agtiisa waad ogtihiin baan u malaynaya. 6 bilood ka hor meeshii uu joogay iyo maanta meeshuu joogaa waa kala laba. Marka kullamaa qadara raxmaan mafquulan wey ogaada wixii ilaahay qof walba u kasbo ayuunbuu la kulmayaa. Maalinba maalin bay ahayd, maalin baa la ii soo sheegay haweenkii baabuur baan u diray, waxaan la soo qaado. Haweenkii waa la xaday, meeshuu tegayna waad ogeydin ilaa meeshuu sii dili daloonahay. Haddii markii alla ma xugmin ilaahayna maarata raalli kama noqon inuu dhinto, laakiin waa loogu talagalay inuu dhinto. Inkastuu waqtigiisa dhiman doono, haddana ilaahay waa ka soo badbaadiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maantay, soo gaaridaadna soo gaarteen, xusidaadna soo xustay, meeshii lagaa soo qabtay iyo meeshii lagaa soo dhoofiyeyna saakaad si nabad uga soo baxday. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Haddee waa un maaragtay ilaahay baa maaragtay qadarta iska leh. Mar haddii aad maaragtay lagu xugmay inaad soo noolaato joogto oo adoo faraxsan oo nool aad soo martay saaka meeshii lagugu bahdilay oo lagugu talagalay inaad ama ku dhibato ama lagaa garbaduubay aad maanta soo dhaaftayna waa nasiib weeye. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannahay. Isoo dhowow meeshaan waa dhuusamareebta aad maqli jirtay ama arki jirtay hore u aragtay, waana maaragtay waa kugu soo dhoweynaynaa inaad magaalada si fiican usoo daawato, soo aragto ood wixii naga arag aad naga aragtana arada kaleoo maaragtay aad marayso aad gaarsiisaan rajaynaynaa. Midnimo Soomaaliyeed baa loo baahan yahay, dadnimo Soomaaliyeed baa loo baahan yahay, amni Soomaaliyeed baa loo baahan yahay, balaayada iyo dhibaatada iyo waxaan haysta inaan ka xulano loo baahan yahay. Hadda aad iyo aad baan maaragtay ilaahayna uga baryaynaa in ilaahay maaragtay hadafka aad leedahay oo fiican aan ogahay in ilaahay maaragtay kula garabgalo, annaguna waa kula riixaynaa. Soo dhowow, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.